bismilah aamdu ila anaaila salaatu asalaam alaa rasuulilah sala aleali asal ummada soomaaliyeed waxaan sheegenaa maalmaha kan si aad la socoteenba waxaa socotay howlgaladii joogtada ahaa ee ka socday gobolada galguduud iyo hiiraan iyo shabeelada dhexe arbacadii waxaan ii sheegnay dagaal balaaran inuu ka dhacay deegaanka xawaalo xuseen iyo qurax dheere oo ay laba cdaada xooga hubaysan ee kacdoonka shacabka somaaliyed laba looga dhaawacay cadowgiina laga qabtay dagaalkaas waxaa ku xigay dagaal shalay khamiistii bilaabay barqadii biraamay sagaalkii aroornimo meesha la yidhaahdo ceel hareeri ceel hareeri waa deegaan shan iyo toban kilomitar u jira aadan yabaal wuxuuna ka tirsan yahay degmada maxaas deegaanka moqorkori halkaas ciidan aad u badan oo ay ku uruuriyeen oo ugu tala galeen inay aadanyabaal ku dufaacaan iyoay meesha isugu keeneen weerar dagaalkii shalayta sagaalkii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada danab laba cutub oo ka tirsan ciidamada danab iyo ciidankaas yaa galay duqayn xoog badanna way ka dhacday dagaalkaas muddo dheer buu socday wuxuu ceel hareeri istaagay halayto shalo galab mark ahayd antiy barkii uitaaga dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arin la yaab leh furunta koobaad ee boqol wada socota halmaruga dhimato waa midii koobaad wey e dagaaladii socday mar walba cadad badanbaa ka dhimana laakin boqol wada socoto meel laga helo meydadkooda waa midii koobaad wey duqayn cerka ah iyo weerar dulka hoostiisa ah dhulka ah yaa isugu darmaday cadowgaas ilaahay waa jabiyey ciidamadii iyo shacabkii soomaaliyeedna guul yy maantaku geeraaraaa alayto markay ahayd sideedii fiidnimo xog ciidanku ay ka heleen iyo oogaga kacdoonka shacabkaogay ka heleen aadan yabaal oo dadkaa degaanka ay heleen si kastaba ha ku helaane waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay aadan yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado ceel hareeri waxaa ciidan loo geliya meesha la yihahda garas magan oo labaiyo toban kilomitir u jira aadanyabaal oo ka tirsan degmada aadan yabaal garas magan baab xalayto lix saac ee isku helaan sideedii labadii habeennimona waa lagu kala faraxasho waa la jabiyey wuxoodii faniinka ahaan adib waxay ugu carareen aadan yabaal bay u yaacn ku carareen guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran muhiimmaddu waxaa weyaan cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay markaad disho ama aad qabato hadduu dhaawacmoo kaa fakado barri waa ku weerari karaa hawlgabna waa noqon karaa oo hadka waa ka bixi karaa fursada laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo boqol ah mar ay ku dhacday waa markii kooaad we wararka aan annagu inii sheegayno laablakac iyo guul jacayl iyo midna maaha waa xogag rasmi aan ka helno saraakiisha dabadeedna aan soo marino sarkaalka howlgelinta iyo taliyaha xoogga markay noo soo xaqiijiyaan oo hubiyaanada waa sax markaasaan shacabka soomaaliyeed u sheegnaa kahor uma sheegno saakayto waxay baabur qaraxa oo leyla calaawi ah ku soo warareen masaajid caliguduud laakiin xogtiisa waala helay waa loo diyaar garoobay laba basuukaa lagu dhuftay baabuurkiina waa qarxay naftiisaaligihii la socdayna meeshaasu ku gubtay inagana wa dhibaatoa nama soo gaarin waxaa la sheegay dad aan meesha joogin oo ciidanka xoogaga ka mid ah bira faniinu inay gaareen oo dhacwo iska fudud oo laga bixbixiyey waa markii qarax dhaco waaa fanfaniino dad meela fogfog jooga gaaraan laba nin baa la ii sheega faniinkaa yarkaa gaaray

arintaaswaa arri aiijiyagaraaiiaurau jir goboa aaadir a caawmarkaaano dhiig ayagdaadino habeenkroobbam taas waxay daliil u tahay ilaaha wuxuu raali ka yahay hadaad samayso raadiisa ku maabaaala cagiisaaaa dadka caruurta iyo aeena iyo matida iska laynaya gubaya haooda burburiy u beeabuuray ba eega laayonabigiisa maamed alesalaau wasalaam nimankaas cadowga ah kor inta malaaig looga soo dejiya layn mayso inagaana loogu talgalay ila aagunogu talalai ka qabanobuaa hadii ayan ka qaba caada adka qabaaadg waaad arkas meel kasta oo lagu weeraro oo cadowgaas lagu jabiyo rob ba imaaab kuoo toa aritaasarinaqiiwey dib u fakara dadka mufakriinta dagaalkaas markuu bilaabma waxaa jirta abaarti dheerayd oo halkan ku yimid madax aduunka ka tirsasidamada madaxwynea ordoqanoo kale roobka wuxuu noo bilowa maalinta xabadu bilownay intaasaan kusoo gebagabaynayaa abiah tfiiq alaamu calaykum aramatlah barakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicetonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed